السلام عليكم. ما أنت على جوجنا جيلي دقة سمرة جيل ولا ده هاي عاوز بنزينة بقى كينا واي عنا كعبنا أستالي فريش كامل ميلك بيرتن أيه أحمد لغو حنانيو جيلا إسلامر كانا دادكو أي أسو دلحيس تغان سومالدو قيب وين أي كيهين دادكا بيرتن صوبوغدا قاركود سيدان أوكالي أي جيلا أقوديان أو أي كسو حسوستان جيلين سوماليا ما أنتو حسوا قارني ماشي جيلا أمكو داقانو أو ستاريو كتالا مغالا بريسبن مرتب بدا عرسبن اللو جوكتان كياني جيلا ساوچي دان قرح بمان كويسان مغالا دا hadda winter ee noo tahay hawada safi aan qorax badan la ku soo dhawaada aanan ka cabna aan fresh u leeyahay geelkan hirbkiisa cunaa waxa soo sandeeyno oo qorax badan waa waxa ay tabin garadeen geeli Soomaaliyeen aadna isugu geeyeen aad isugu geeyeen isugu dhawiin saa u jeedid qoraxiisa u jeeda geela sadeer aanis aad u fiican yiin cabna aan fiican oo fresh oo markii la weeyaan marka ku soo dhawaada dee geela Australia waxa uu kaga yimid sida la sheegay dalka Afghanistan maanta waxaan booqasho ku nimid meesha booqashada ee geela ee Brisbane runtii geela markaad fiirisid wuxuu u egyahay keenay Soomaaliya oo kale waa isku mid geelan waddankan markii hore buuxa keenay Afghanistan laga keenay marka waa caanihiisa lacaba hilibkiisana waa la cunaa anaga meel boonaan ka nimid laakiin nasiibka ma yeelan magaaladeena ma laha laakiin Queensland geel badan lagu dhaqaa marka booqasho aan halkan ku nimid aadan ugu faraxsanahay maanta booqashada ku nimid sidoo kale waxaa jira dhalinyaro iyana halkan u yimaada si ay caano markaas la soo lisay halkan ugu cabaan goobta aan joogno waxaa waa goob xanaana lagu xanaaneeyo geela kamid ah beeraha lagu xanaaneeyo Australia weegi waxaan imaanaa laba jeer ama hal mar aan imaanaa caanaha geela soo doonana waa caano fresh ah walaa dadanka markaan ka warramo caanaha geela waa sidii wadankii oo kale inkastoo aniga oo yar aan ka soo tagay laakiin aan xasuusto wali waa isku mid dadanka caanaha geela maanta waxa waa soo caan raagsanay usbuucna waxa imaanaa sidii professor maxamed elkaas uu sheegay usbuuc laba jeer caanaha faa'iidooyin badan leeyihiin jirka bini'aadanka qas ahaan calool istaag badan markaad dareentid waad imaanay caanaha cabaysa waan isku qaras falaysa inta raadsan lahayd yacni kininooyin iyo daawooyinka kale dhalinta degan magaalada Brisbane halkan ayay Soomaalida gobolkooda soo booqato u soo kaxeeyaan si ay u soo xasuusiyaan dhaqankii Soomaaliya maadaama annaga dad Soomaali oo xoolo dhaqata ah mar walba waxaan joognaa meelaha xoolaha lagu dhaqdo halkana waa halka geela lagu dhaqo Australia dalxiis ayaan dadku u keenaa Masha Allah adinkana ku soo dhawaada magaalada waxaan rajaynayaa inaad si fiican ugu heli doontiin geela Australia anoo magacaygu yahay Beeman Qaali maanta waxaan soo booqanay geeli geela Australia wax badan baa maqashaan laakiin maanta nagu ag arka anagu cawsiireyno oo maaragta Masha Allah Masha Allah ciyaalkay geela dad dhaqanka hore waa uga sheekeynaa na dhaqan baa u leena geela geelan iyo geelaan waaba similaa waxa kale aan ku aragnaba jigbaaba ugu dhagan hadduu laba waa la helayaa sakara lagu helayaa kuwan iyo kala maaha gara feelay ki alaade wal madam laakiin kan xaqiiqis eed lag ilaaliye way daaweeyay bi feelay haysada safeela lan ku wargabe bas feelan ku soo biyahayaan oneena in kooyana booqdaana aanan sagadaan hilibkan gadaan hofadaan inuu hadda markastuna fadaana helaan magaalada Brisbane waxay caan ku tahay markii dadku ay yimaadaan in sidoo kale ay soo booqdaan beertan geela ay ku jiraan qaarkood sidan oo kale ay dadku isugu sawiraan oo loo quudiyaa halka kuwa kalena la raaco oo ay dadku ay ku soo wareegaan waxa sidoo kale halkan dadku ay ka iibsadaan caanaha geela